aadan shimbarley saxan tun ka dadku waday baaraha ismaaciil markii aan u dhumiyay xuquuqdii aan ku lahaa ee waaridnimo ee uu ku codeeyay ilmahayga inay iga awood badan yihiin ayaan go'aansaday inaan dhinac u istaago so please qofka wax u fad gareynayno aan ka fiirsano codkeena codadka naga qasaarinna please and please kaalay imaada haddii 10 daqiiqo ama 20 minute aanu heli kartin waqti oo nagu caawisay volunteer oo u baahanahay hallo fad gareey diini yare ka tali danta dooray yare diini yare diini yare wuxuu ku fiican yahay waa nin sheedne badbaado umadkaaga annako diini ka soconno meeshan joognaa meesha kula kulmeynaa shan daqiiqana shaqo kaama dhumayso shan daqiiqa waxna lagugu soo dhameynayaa marka insha allah diinina u vote garay dhalinyaro soo kaca iyo dad waaweyn ويقعد جعلنا شغالة وذنهاي This is the best time لا إيمان كرو هذا هلا صوب فوت قري أو هلا صوب بحو دين هلا صوب بحو يي فوت كواس أضاء بألف عام بمرية إن شاء الله صوب بحا قفنا يستم كوهارين هلا صوب بحو أضينتا هلا الله أضي عبد السلام magaalada waxa ku soo batay gun violence ku soo batay gun violence ka in wax weyn laga bedelo ee caruurta qoryaha iska soo gaadanayaan ee qoryaha sharci in loo sameeyo waxyaalaha soo dhan een maxaa la sheegeen abdi een di abdisaaq diini waxa uu ka bedelayaa insha Allah samay tv wan salaamay asxaabta ee waxa rawaa inay idoo diini hello fod gareeyo qof istaahilo waay in loo fod gareeyo because ciyalkeena i know he abo waay sa ciyalkeen uga fikireen ay ilmiisana uga fikiraa same thing so please qofka wax u fod gareeyno a ka fiirsano codkeena codadka naga qasaarinna please and please kaalay imaada hadii 10 daqiiqo ama 20 minute aanu heli kartin waqti oo nagu caawisay volunteer u baahanahay please no soo baxa wiil jeerka way idin fududeynaynaa meesha ugu dhow waay halkan waaye ee kale soo baxa ay iscaawino community taagan aan noqono community ciyaalka u naxayso aan noqono please and please ciyaalkana aan u naxariisano way idin salaamayaa maanta 10 o'clock ilaa hadda waa joognaa dad badan ayaa soo baxay oo Soomaali ah iyo gaale ah ee dhalinyaradii badanaa way soo baxday haddana waxa ku dhiirigelinayaa inta dhiman maalinta ugu dambeeyay inta la gaarin waa inaad hadda soo baxdin 5 minute waaye annako diini ka soconno meeshan joognaa meesha kula kulmeynaa shan daqiiqana shaqo kaama dhumayso shan daqiiqa waxna lagugu soo dhameynayaa marka insha allah diinina u vote garay dhalinyaro soo kaca iyo dadka waaweyn assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa nii salaamay dadkii la iga beeray reer kolombi ismeel kasta aad joogtan jimca wanaagsan aan ilaahay ku soo dhawaada foodkii foodkii waa socdaa saa ujeedin doorashadu waa socotaa soo dhawaada hallo food garay diini yare ka tali danta dooray yare diini yare diini yare wuxuu ku fiican yahay waa nin sheedne badbaado ubadkaaga dinyar waxyaalo badan uu ku qabanaa guryaha laga soo baxo foodkaan la siiyo qofkii raad rab raad waa la siinayaa qofkii rabo xog dheeri waa la siinayaa please nala soo xariira foodkana ha la soo baxo guryaha baasaboro la fadhiya la iska dayo ama qabanayaan hadda guriga sharci muxuu ku qabanaa sharciga waxaa lagu sugay inaad ku food gareysid ku food garee badbaado ubadkaaga bismillaahir rahmaan rahiim foodki wuxuu noo marayaa meel aad iyo aad u fiican shaqo fiican baan qabanay inta hartay soo baxa reer Columbus shaqadii way dhamaan rabtaa in yaraa hartay early voting-ka ka faa'iideysta inta aanan file-ka la gelin oo in arrinta xumaanin oo laymanka dheedheer aanan la gelin hadda waa too easy waa galay waa ka soo baxaysaa si dhaqso ah loo food gareynayaa maasha allah waqti uu naga dhumin soo baxa reer Columbus hadda maanta waxaan joogaa diini iyo un food gareynaynaa ha lagu soo dhawaado dadkoo dhan ha la soo baxo easy go'aayo in and out kuigan jecelnahay shaqaalaha wadanahay this is the best time la imaan karo hadda ha la soo food gareeyo oo ha la soo baxo diini ha loo soo baxo yeah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan islaameynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto magaalada Columbus Ohio qaasatan district 3 waxaan leenahay soo wada baxaano ha loo food gareeyo waxaan joognaa meeshii oo lagu food gareynayay early voting kan joognaa oo moorsood ku taalo waxaan leenahay la soo wada baxo hal food gareeyo dhammaan waalidiinta dhalinyarada culimada kulli la soo wada baxo hal food gareeyo voting-ka weli wuu socdaa wuxuu noo bilaabay ishageen laba maalmood ka hor marka wuu soconayaa ilaa iyo March 19 uu soconayaa marka codka ha laga faa'iideysto nin kasta codkiisa waa inuu isticmaalo si mataqaana isha community-ga yacni mataqaana ishakeen waxay u baahan yihiin wax loogu bedelo sidhigan waxa ku badannahay haddana codadkeena macnaha ishakeen ma haysano marka waxaa u baahanahay xagga education-ka caruurta waxbarashadooda maxaa la ishakeen mataqaana ishakeen city construction-ka waxyaalahaasna in wax laga bedelo ayaa loo baahan yahay magaalada waxaa kusoo batay gun violence kusoo batay gun violence-ka in wax weyn laga bedelo caruurta qoryaha iska soo gaadanayaan qoryahan sharci in loo sameeyo waxyaalahaas oo dhan maxaa la ishakeen abdi di abdisaaq diini
وحوك بدل إن شاء الله رول كاس أساس سهل دونه وحك بدل دونه وحالينا على صوبه هلا عضيع عبد الساق دينه قفل باو عضيع صوبه. بسم الله الرحمن الرحيم مقعي ومحمد فرح وحن هري وها مشرح جدي وحبر شذا كولومب سير سكول وحن واجي هرعتكي إن ودي سنة إن أدوهي لسين عرتين ما أنت طالنا عتكي يعني ودي سنة إن أدوهي لسين عرتين أو أدو تاجرتين ولكن ديني ولكن ديني سات ولا سعتين وحوا وحاس عده هذا الدورش أيه سعت ماشان شلة طالد دكتي سامالة ذهت أو عن دورني أيه عرتين الدجال وير عادي أو كسوق هذا مركب ما أنت عرتين عن دوني أنا إنا بتباتشنو مركب إنا تصاب حدين أدو عدسين ولكن ديني هم هسنت ولكن محاو فارح دهو يو داودي أشكرتي قدام ماتسين ولكن ما يرسقنا ماتسين هاي الله الله ذا سيدا أوقع كرتين أوقع قريب جرنو marka meeshan roob iyo qabow iyo dhahan iyo qorax wax kasta iyo baahi gaajo guushana ila aan gaarno insha Allah wax looma joojinayo shacabka taageerayaasha maalin kasta boo soo badanaya way soo baxaan inkasta in badan oo kale taa dhiman doorashada hadda bilaaway taala oo maalin marka ani hadda guusha ma saadaalin karo laakiin shaqada inay badan tahay meel fiican mareeso intaas kaliya xaqiijin kara insha Allah Cabdirsaaq diin guula oo rajaynayna shacabka Soomaaliyeed jaaliyada qasatan xaafada district 3 degana soo baxan dheela insha Allah intaas ku soo gaabay diin sida muuqato waa nin dhalinyaro ah ka soo jeedo qoys diimeed aan rumaysanahay inuu wax ka qaban karo ama uu maxal yahda isbeddel ku sameyn karo baahiyaha aanu qabno waalidiinta dhuminaya xuquuqda waalidnimada iskuulaadka inuu difaaci doono ayaan rumaysanahay hadii uu soo baxo sida darteed hala soo baxo dad badan baa laga yaabaa inay rumaysan yihiin waraaway booskan soo Ismaaciil ma fadhiin of course Ismaaciil asagaa la yaacay aadan shimbarley sahan tunga dadka ku waday baan ahaa Ismaaciil markii uu dhumiyay xuquuqdii aan ku lahaa ee waalidnimo ee uu ku codeeyay ilmahayga inay iga awood badan yihiin ayaan go'aansaday inaan dhinac uga istaago reer iyo waxa aniga shaqadeeda ma aha waxaan ahay astaan u taagan umada Soomaaliyeed iyo midnimadeeda marka waxaan leeyahay soo baxa kale codeeya this time aan maxalleeda aan garab istaagna Mr Dini waa maadsantiin maanta waxaan joognaa goobtii codbixinta oo maartay dadka Soomaalida iyo maartay election ka socday waxaan rabaa marka dhamaan dadka jaaliyada ku nool magaalada Columbus district 3 inay soo baxaan codeynta una codeeyaa walaalkeen Cabdirsaaq Dini una codeeyaa naftiina arurtiina iyo maratay deegaankeena iyo dhaqankeena iyo diintina inaad u codaysaan baalin ka rabaa sidaa darteed boodku waa socdaa meel fiican buu marayaa insha Allah soo baxa qofna uusan ku harin ha loo soo baxo codeynta hana loo codeeyo Cabdirsaaq Dini waxaad ogtiin wakiil maratay meesha waxa lagu qaybsanaa inaa wakiil keela loo baahan yahay ogtiin xildhibaanka horaan dooranay wuxuu ku dambeeyey iyo meeshuu maratay maray sidaa darteed waxaan rabnaa qof annaga waxna tarahaya oo arrimaha annaga iyo ubadkana iyo diintanada iyo waxbarashadanada ka shaqeynayaan rabnaa sidaa darteed waxaan rabnaa inaad soo baxdaan una codaysaan walaalkeen Cabdirsaaq Dini waxaan ka codsanayaa jaaliyada Soomaaliyeed ee degan degmadan saddexaad ee gobolkan gobolka Ohio waxaan ka codsanayaa inaad soo baxdaan maanta waxaan joognaa meeshii doorashada early voting-ka 1700 Morse Road doorashadan waa doorasho taabanaysa masiirka iyaga haddaanu Soomaali nahay haddaanu Islaam nahay haddaanu dadka degmadan degan ama degmooyinka kala degan haduu la yiraahdo marka fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad soo baxdaan inaad codaysaan inaad u codaysaan Cabdirsaaq Dini inaad u codaysaan badbaadada ubadkiina inaad u codaysaan badbaadinta jiilka dambe issues-ka noo yaala waxaa ka mid ah gun violence-ga sanad ba sanad ka dambaysa waxaad ogaanaysaa ama arkaysaa dhalinyaradeena inay u le'anayaan hubka sida sharci darrada lagu sito ama sida fudud lagu soo qaadanayo ama sida aan training-ka lahayn loo helayo waxa kale oo ka mid ah waxaan sameyn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo affordable housing inaan kambaniyaasha dhisa guryaha aan siino incentives ama cashuur dhaaf si ay u dhisaan guryo affordable guryo jaban oo dadka awoodi karaan waxaa kale oo ka mid ah waxa la yiraahdo drug overdose sidaan ka warqabno kuma baraarugsanin haddaan nahay jaaliyada Soomaaliyeed ee gobolkan degan ama magaaladan in particularly waxa la yiraahdo overdose-ka ama kininiyaasha sida qaldan loo qaadanayo waa arrin saameynteeda leh arrintaas inaan ku baraarugsanaano masaajidda ku baraarugaan waalidiinta ku baraarugaan midda ugu dambeysa ku soo xiri doona waxa weeye waa xaqa waalidka anigu aabaanahay
عندنا أمضى فريسنا يو إن حقي أن أبد كي كلها أما responsibility جسر نيد إن أنا عدك الأوى كيلو أما أوى كيشم وحق ويا والدك وأنا حق ويا شان أبد كده وحلا برايو وأنا قيب كه هذا وأنا سن عندنا مرت ونقولن مركا إن أبد كي جا يكون صعد تشكيلن تشكيلن تحسن ضد أينو دورني أي قيب كيهن مركا فضلا صباحا عدايا أوبت كنا بتبادية مستقبل كنا بتبادية شيل كده بتبادية هدول هاي رادو ما نديد هدول هاي رادو وحفر ميا 8 أيام وحنا الحرة يا 5 PM أو ويكند ديجا ويك دايس كا ويكند ديجا إن شاء الله ساتردي ساندي والفرد دونا لكن هذا هو ويك دايس كا 8 أيام to 5 PM so please come out and vote I appreciate it thank you iskuula da horizon waxa ay ka mid yihiin kuwa ugu wanaagsan ee iskuulada sida gaarka loo leeyahay ee Columbus ku yaal afur xarumood oo ku yaala wadada Morris Road oo kala dugsiga hoose mid ka dhexe iyo laba kuwa sare waxa ka go'an mid kasta bixinta waxbarasho tayo leh iyo soo saarista hoggaamiyasha mustaqbalka ilaa dugsiga hoose oo halka ay caruurtu ka bilaabaan talaabadooda ugu horeysa ee dunida waxbarashada aadistooda iskuulada sare oo halka ay ugu diyaar garoobaan mustaqbal leh fursado aan dhamaad lahayn hadafkeena halkan waa bixinta heerka ugu sareeya ee waxbarasho leh tartan iyo dhirigelin barnaamijyadeena Robert Isku waa hal abuurro ka dheerada fasalada deeqaha waxbarasho ee dalada concept waa kuwa lagu kobcinayo sarana loogu qaadaya ardayda waxay ardaydu qaadanayaan casharada dugsiga sare iyagoo dhigta dugsiga dhexe kuwa college kana iyagoo jooga dugsiga sare I started getting like some credit. Waxaan helay dibcaha college ka kor inta aan aadin college ka. Runtii waa fursad muhiim ah in aad hesho shahaadada college ka adigoo dhiganaya dugsiga sare. It's a great way for. Wadada ugu wanaagsan ee ardaydu ku hormarin karaan waxbarashadooda ayagoo qaadanaya casharada caadiga ah ee dugsiga sare inay qaataan casharada college ka. Waxaan ogahay in hadii aad timaadaan iskuulada Horizon إن عرورتي إنو أهيلي دونان مستقبل إفتيمايا أو ونأكسن إيوح برشا تايله إسكول لده رايزن وحايكا عاوين أيان أرديدة ليلسيدو داسي بلاشا يوغو كسو قادة يقريهو دا كون عليني يهدي أي كولومبس دقييهين رايزن معاهد كسينيسكي يوح برشا داي أي كولومبس